xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu sheegay waqtiga kama dambaysta ee xisbiga mucaaradka wadani uu qabtay murashixiinta inay ku soo dhameystiraan warqadahooda looga baahan yahay. Xogayuhu maanta qayb ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay waqtiga kama dambaysta ee murashixiintoodu ay ku eegeen ee aan warqad dambe laga qabanin murashixiinta. Waxaan runtii doonaa maanta inaan u sheegno dhammaan murashixiinta xisbiga wadani ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba in hawshii murashixiintu ay si fiican oo habsami ah uga socoto dhammaan gobollada dalka iyo xarunta dhexe ee xisbigaba. Waxaan doonaa maanta inaan bixino ogeysiis yar oo kooban sida aan la socono waqtigii aad iyo aad buu gabagabo u yahay, gaar ahaan murashixiinta golayaasha deegaanka degmooyinka A iyo B iyo C ba. Waxa aanu doonaynaa inaan la socodsiino in saddexda maalmood ee maanta oo Khamiisa, Jimce iyo Sabti ay ku eeg tahay gabagabayntoodii hawsha murashaxiinta iyo dhammaystirka faylashooda golayaasha deegaanka A iyo B iyo C ba. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan dhammaan murashaxiinta la socodsiino in laga bilaabo maanta xarunta dhexe ee xisbiga wadani ay shaqayn doonto ilamaa iyo lixda fiidnimo si murashax kastaana uu keeni karo wixii dokumenti ka dhiman ilamaa iyo lixda fiidnimo maanta iyo berri iyo sabtida haddii ilaahay raaxdo insha allah. Sabtida lixda fiidnimona ay ku eeg tahay marka ugu dambaysa ee murashax u keeni karo dokumenti ama waraaqo ka dhiman faylkiisa. Sidaa daraaddeed waxa aanu ku adkaynaynaa dhammaan murashaxiinta xisbiga wadani u tartamaysa golayaasha deegaanka ee A iyo B iyo C inay arrintaasi la socdaan, ku dadaalaan in waraaquhooda wixii ka dhiman faylashooda ay keenaan maalmaha aanu cayinay maanta oo Khamiisa oo ilaa lixda fiidnimo ah, berita Jimca haddii ilaahay raaxdo insha allah 8:00 lixda fiidnimo iyo sabtida 8:00 lixda fiidnimo haddii ilaahay raaxdo insha allah. Waxa uu xisbigu gudbin doonaa 14-ka bisha oo maalinta axada ah 11-ka subaxnimo oo uu komishinka u gudbin doono maalinta sabtida lixda wixii ka dambeeya xisbigu waraaqa uu qaban doono oo murashaxiinta ka qaban doona ma jirto. Sidaa daraaddeed maadaama ay muhiim tahay oo aan qofka murashaxa faylkiisu gudbahayn oo aan loo gudbin karin komishinka ilaa ay soo dhammaystiraan waraaqihii ay shuruuduhu dhigayeen ee la weydiiyey inay keenaan inaan la gudbin doonin. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba murashaxiinta xisbiga wadani ee golayaasha deegaanka A iyo B iyo C waxaan ku adkaynaynaa inay waqtigaas ka faa'iidaystaan. Xafiisku waa u shaqaynayaa maanta, waa u shaqaynayaa berrito oo Jimcaha haddii la helo insha allah, sabtidana waa u shaqaynayaa inay hawshaasi ku dadaalaan. Dadka badidoodii way keeneen dokumentkoodiina waa diyaar. Waxa weeyaan dad kooban, dadka aan keenin, dadkaasna saddexda maalmood ayaanu haddii la helo insha allah hawshaasi aanu u qabanaynaa. Murashaxiinta golaha wakiilada, maadaama aanan axaddan golaha wakiilada gudbinahaynin, weli waqti ay haystaan, dib ayaanu kasoo sheegi doonaa haddii la helo insha allah iyaga marka uu deadline-ku yahay. Laakiin tiisa sidii ay hawsha ugu socotay ayay iyaguna u wadanayaan oo waa loo adeegayaa, waana iman karaan xarunta si ay u buuxiyaan maxaan ku lahdaa waxyaabaha ka dhiman faylashooda. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom